dhallinyaradu waxay waxbarashada ugu dadaalaan si ay mustaqbalkooda ugu dhisaan uguna shaqaystaan dheefta waxbarashadu jahooyin badan ayay leedahay laakiin ujeeddada ug weyn ayaa ah aada wax ku heshid dadkaagana aada wax ugu tartid somalilan markaynu eegno waxaa jira caqabado badan oo ka hor yimaado dhallintu markay dhammaystaan heerarkooda waxbarasho iyadoo sannad kastana kumanaan dhallinyaro ahi ay ka qalin baddeshaan jaamacadaha dalka

hoosudhigidda xaddigga shaqola'aantu waa howl adag sidoo kalena wejiya badan waa arrin u baahan in laga istaago dhanka siyaasadda dhaqaalaha iyo isbedelada bulsheed maadaama oo ay shaqola'aantu sababto hoosudhac dhaqaale bulsho iyo weliba korinla'aanka abayaasha muhiimka ah walahi xalka wxaa u arkaa dowlada lafteedu inay door muhiima jaamacadaha oo kale ku ilaaliso aamaawdgolt laaliso jaamacad walba fiil gaara loo sygareeyola ado bartaasaa tihiin waaas soo saaresaan farsadaa badan magar wadana yaalakafadsaarwedmidka aq ma jirto oo nikae telada mikahargeysaugu waaweyn أما ما هي سوق <applause> سنتر كده بس نسيا بدن أشاني بدنه سوق حيوكي يمنية ضد عاصم ما هي تولاي أبورتي قف كي لبرين سكيل كيو وكل شيء سنية من كده وين الدور كده قاعدة تايو أرضي دي مرنا وأبورتا ما هي تولاي شقوين هل كان شقق رنا وخلياتها مشغول وحوج اللي جوس لورنا يا شقق رنا من نقدها شقق رنا لفتي سنة دي قيبنا عسكر بالله قيبيها قيبنا الشقالي هي

waxaan ku dhiiri gelin lahaa walaal ama adeer has baro ama niyaddaadaha gelin shaqo ayaa wax loo bartaa haddaad shaqo wax u baranaysidna imikaahaimiugkhaaagaahaqolynwa lma bartoxaluhelidda shaqola'aantu waxay qayb ka qaadataa in bulshada dhaqaalaheedu koro islamarkaasina la helo kaabayaal horu marsan